madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa Imaaraadka Sheikh Maxamed bin Sayid Al Nahyaan. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo wafdiga la socday ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka sagootiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Safarka madaxweynaha oo 2 maalmood qaadan doona sida ay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay waxa uu ku qotomaa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isku socodka ganacsiga, iyo sare u qaadida iskaashiga Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waa safarkii 1aad ee madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu ugu ambabaxo dalka dibaddiisa tan iyo markii 15-kii bishii May mar labaad loogu doortay in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xumaa 5 sano ee uu xukunka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee waxaa xiriirkani uu dib u hagaagay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Xasan Sheikh Maxamuud. Dabayaaqadii bishii May ayayna xukuumadda Soomaaliya waxay Imaaraadka dib ugu celisay ku dhawaad $10 milyan oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ka xanibtay. Madaxweynaha ayaa muddada uu ku sugan yahay Imaaraadka waxaa la filayaa in uu kulamo kala duwan la qaato madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi, ganacsatada iyo hay-adaha qayriga ah, oo uu kala hadli doono sidii ay gacan uga geysan lahaayeen u gurmashada dadka ay abaartu saameysay. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.